ra'iisul wasaaraha xasan cali qeere ayaa booqday dadkii ku dhaacmay qaraxii ka dhacay wasaaradaha gudaha iyo amniga qaranka iyo xarunta otoot ee magaalada muqdisho ra'iisul wasaaraha oo uu weheliyey taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa sidoo kale tacsi u diray dadkii ku nafay qaraxaas oo ay ku waxyeeloobeen shacab soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhaawacyada aan dalka waxba looga qaban karin ay dowladdu u qaadayso dalka dibaddiisa halka kuwa dalka lagu dabiibi karana ay dowladdu kafaalo qaadayso daaweyntooda taliyaha booliska soomaaliyeed ee jeneraal bashiir iyo aniga waxaan caawa saqdi dhexe aadnay isbitaalada ay ku jiraan bukaankii ku dhaawacmay qaraxii maanta dhacay waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay eheladoodii ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo waxaa kaloon ilaahay u baryaynaa anigii jeneraalka anigoo ku hadlaya dhammaan magaca dowladda soomaaliyeed in ilaahay uu caafiyo dadka xanuunsan oo isbitaalada ku jira intaas ka sokow waxaa dhacay maanta wuxuu ahaa qarax ay geysteen qoladii arxanlaawayaasha ahaa oo dadka baabi'iya oo dadka dhaawaca oo shacabka xugumaada oo xoolaha shacabka dhibaateeya oo dhaqankooda uu yahay soomaaliye inaanay jirin kasoo horjeeda jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed alxamdulilaah jeneraal bashiir iyo dhammaan ciidamada kale ee soomaaliyeed waxay mar walba ku howlan yihiin kana shaqeeyaan inay badbaadiyaan dhibaatooyinka kuwaas ay geysanayaan meesha iyagu dhibaato ka geystaan annagu dadka soomaaliyeed ayaan u arxan falnaa meeshay dalka ka dumiyaan dalka ayaan dhisnaa meeshay midnimada ka baabi'iyaan midnimada ayaan raadinaa meesha ay hoog u horseedaan barwaaqo ayaan la raadinaa shacabka soomaaliyeed waxaan rajaynayaa marka ummadda soomaaliyeed meel walba joogto inay nagala shaqeyso dadaalka aan wadno oo looga hortegayo in lasoo afjaro kuwan caadaystay inay gumaadaan shacabka soomaaliyeed alxamdulilaah ciidamadeennu way dadaaleen bilihii lasoo dhaafay waxaan u ballan qaadaya shacabka soomaaliyeed in dadaalka lasii wadi doono lasii dardargeli doono ugu dambeyntii dadka dhaawacmayna waa loo gargaari doonaa kuwa magaalada muqdisho iyo dalka soomaaliya wax looga qaban karana waxbaa looga qaban doonaa kuwa aan looga qaban karinna waxaan ku caawin doonaa haddii ilaah iraado inaan kusoo daaweyno dalka dibaddiisa dowladda soomaaliyeed marna ma nasanayso inta dalka ay dhibaato ka jirto intaan ka adkaanayno kuwa caadaystay inay shacabka gumaadaan qof walba oo soomaaliyeed oo dhaawac ama dhib soo gaarana inta amnigu uu boqolkiiba boqol ka noqonaayo waxaan ka shaqayn doonaa inaan u gurmanno si walba aan ugu gurman karno ama dalka gudihiisa ama dalka dibaddiisiisa mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday eheladoodii waxaa kaloon ilaahay u baryayaa kuwa ku dhaawacay maanta ilaahay inuu si dhaqsa caafimaad u siiyo waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ra'iisul wasaaraha ayaa ku amaanay ciidanka qaranka shaqada ay hayaan isaga oo sheegay inay sii labalaabi doonaan dadaalkooda si ay usoo afjaraan weerarada gaadmadaha ee lagu qaado goobaha ay mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka shacabka ay ku sugan yihiin muuse maxamuud jiiso telefishinka dowladda galmudug magaalada muqdisho